أعوذ بالله من الشيطان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على الله يشرقن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غلب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات وما في الارض وهو العزيز الحكيم يا ايها الذين امنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله ان تقولوا ما لا تفعلون ان الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كانهم بنيان مرصوص بسم الله الرحمن الرحيم casharkeeni wuxuu ka bilaabanayaa aayadda laba iyo tobanaad oo suuratlmumtaxina ka mid ah ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo waramayey casharkeennii aanu horeynu soo qaadanay haweenkii markaasi waktigii sulxuulxudaybiya uu dhacay haweenkii ka imaanayey kufaarta oo maka ka tegayey oo madiine ka tegayay ayagoo waxaa weeye gaaladii kasoo tegay oo islaamay wixii markaasi laga yeeli lahaay iyo sidii loo imtixaanayay iyo axkaamtii ku tacalluqaysay hadday muslimiinta haween ayaguna ay ka tagaan oy gaalada galaan wixii laga yeelayay arrintaas ayaanu maaratay casharkeenna hore kusoo qaadanay ayadoo labadaas aayadood axkaamtooda markaasi ay mansuukh ay ahaayeen oo la nasakhay haddana waxaa weeye wakhtigan xukunku sida uu yahay hore aanu soo qaadanay aayadda marka hadda meeshaan aynu ka geyno sida hadda casharkeenna horeba aanu maarata kusoo sheegnay waxaa markaasi ilaahay subxaanahu wa tacaala ka waramayaa baycadii rasuulkeenna caleyhi salaatu wasalaam haweenka uu ku qabanayay shuruudda markaasi baycadaas looga baahan yahay iyo nabigeena calayhi salaatu salaam haween markaasi bayco la gelaya oo ballan la gelaya waxyaabaha markaasi nabiga caleyhi salaatu wsalaam uu markaasi uu ka yeelayo sida markaasi baycada uula gelaayo ayaa ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa uuu sheegayaa alla wuxuu dhahay subxaana wa tacaalaa yaa ayuha annebiyu nabiga kanow idaa waktigii jaa-aka ay ku yimaadaan almuuminaatu haweenka muuminaadka ahow dhah ilaahay yubaayicna ka xaalihin kuwa kugula ballamaaya calaa anlaa yushrigna inaysan ugu shariig yeeleynin bilaahi alle shay-an shay ولا يسرغن ايسن وحدين ولا يزنين ايسن زنيسنين ولا يقتلن ايسن ديلين اولادهن اولادودا ولا ياتين ايسن لايمانين ببهتان النبي او يفترين أي اي رنيان بين ايديهن غعمهود هرتودا اي وارجلهن لغهود هرتودا ولا يعصينك كَأيَسَن كوغو عاسينين في معروف شيء معروف فلتان كيسه فبايعن هل كاسا جودي تاي لم يبايعوا ايون الهي وبلن لا الهي واستغفر له ألا ان الله الله ندم بلا ويدي ان الله الله غفور عليه لا رحيم عليه نحر يستوي الهي الهي يقول سبحانه وتعالى يا ايها النبي نبغى كانوا الهي سبحانه وتعالى النبي يسمى مركز التعليم وقلنا اياه يا محمد ايو لما دهن رسولك عليه الصلاه والسلام سلام واحبط القران قصوى مرني ambiyadii ilaahay oo kalentood waa ka duwan tahay oo nabiga calayhi salatu salaam ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiis oo dhan ayuu ka fadilay sida nabiga calayhi isalaatu salaam loogu naadinaayo oo loola mba loola loola tacaamulaayo nahda ilaahay subxaanah wa tacaala adabtaas dadka waxa uu allah ku baray qur-aanka ayuu ku baray idaa waqtigii jaa-a ka ay ku yimaadaan oo dhan ilaahay almuminaatu haweenka muuminaadka haweenkan muuminaadka reer madiine ha noqdaano reer maka ha noqdaano meelo kale ha noqdaano isku mid weeye axkaamtan ayaa markaasaa baycada lagu fulinayaa inkastoo aayadaanu ay kusoo degtay fatxu maka sanadkii sideedaad oo maka la furtay markii nebigu caleyhi salatu wasalaam ou faaruqay baycadi ragga ayaa haweenka ay u yimaadeen markaasaa sidai uu baycada ayagana ula geli lahay ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa u sheegaya u laqinayaa marka waxa weeye shuruudahan markay ka soo baxaan ayaa markaasaa baycada lala gelayaa oo ilaa alla wuxuu dhahay idaa wakhtigii jaa-aka ay ku yimaadaan almuuminaatu haweenka muuminaadkaa yubaayicnaka xaalyihiin kuwa yubaayicnaka xaal ihiin kuwa kugula ballamaaya oo bayco kuula gelaya cahdi kugula gelaya calaa anlaa yushrigna inaysan ugu shariigi yeenina garab dhigaynin bilaahi alle shay-an shay aysan garab dhigaynin oo shirkiga inay ka tagaan weeye marka hadda ayadda tan hadda baycadan looga waramaayo ilaahay wuxuu ka reebayaa haweenka kan lix arimood o ka reebayaa nahyigaana hadda waxaa weeye wax awaamirah lama qaabilinaa lairoo laysfaraayo maxaa yalay nahyigu sidiisaba oo hadda arrintan hadda ilaahay uu ka waramayo aayaddan layska reebo waxaa ka laasimaya shayga lidkiisa ahoo in wixii lidkooda la sameeyo ayaa kmeesha ka laasimaysa marka allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaalaa calaa anlaa yushrigna lix weeye inaysan shariig yeelaynin bilaahi allah shay-an shayna ugu shariig yeelaynn walaa yashriqna wax aysan xadaynin oo markaasi tuugannimo aysan samaynayn waxaa la weriyey nabigu calayh salatu salaam marku ku dhahay walaa yasrikna ayadan ku akriyay hinde oo markaasi aheeday abuu sufyaan zawjadiis aheed abuu sufyaan isaguna waktigii maka la furto islaamayeh ayaa waxay tiri rasuulka ilaaheeyo ninka layihahdo abuu sufyaanay tiri rasuulka calayhi slaatu salaam gabadheediina waa qabyay ninka abu sufyaan layihaahdo waa nin bakiilhay tiri shaiix wt aad y aad u xoolaha ugu dhegan yahay ee dembi miyay ugu tahay haddii anigu aan ka qaato wax nafteyda ikaafinayo ilmahayga hadiiwx lacaga oo saaso maaratay guriga yaala ousan anaga na siinin laakin asagu haysto hadii aan ka qaato wax jeebkiisa kala baxo dembi may ugu tahay ilan waxa weye wax nagu filan nama siinaye markaasuu nab wau dhaay mayo dhahay laakiin waxaa la rabaa si macruufaha la rabaa وحي المركز مركزي للتلفية ولا باب يلا لكن وحي يريدو مركز وحقو قابتين وحنا يمشي ميشي وحي نتكا قادته وحنا باتا مالهو ده رسولك عليه السلام والسلام ساسو ده رسولك عليه السلام والسلام معاي وحي كباح وحي كبا قضي ما دام نين كيدو وحا أو سيانا سنكوفل نين إسلام مركزنا وحي أون كا جرتين in markaasi waxaa weeye hadday hadee sidaas ay ballanki ku gasho ayad iyo owlaadeedii baa la yacmaaya marka waxay noqonaysaa hadday arintaas jibisane baycadii inay markaasi nuqsaan ay gelisay oo ballankii sidii la sheegay arrintaas tuuga ay ku noqoto marka laakiin nabigeena calayh salaat salaam si macruufa ayuu faray inay wax u qaadato wey marka hadda arintaasu markaasi bakayri idnin ayy b ay banaantaha weye haddaan laakiin ninkaanu maxjuur usan ahayn oo qof la shiray oo dayn loo shira usan ahayn laakiin haddii la shiraa layihi oo markaasi in wax laga qaato ma banaanaa layihi oo hadduu maxjuur ou yahay asay wixiisi qaadato waxaa weye saariqadaa lagu tirinayaa gacantana waa laga goynayaa waxaa haddana la sheegay rasuulku alayhi salatu salaam markuu dhahay walaa yasiniin u dhahay aysan sinaysanaynin hinda haddana way soo booddoo waxay tidhi awa tasni lxura yaa rasuul allah naag xura ma zinaysataa hay dhahday dadkaas waxaa weye oo maaratay qurayshtaa dad waxay ahaayeen dad muruua leh oo sharaf badan ayay ahaayeen oo inkastoy gaalo ahaayeen haddana waxyaabaha oo markaasi radaa'isha ah aba dulliga ah oo waxa weeye waxa laysku xaqira ah waa ika fogaayeen oo dhaqankoodu waxay lahaayeen dad muru alahay ahaayeen marka ayaga lama ahaynba naagxura inay gogol dhaaf ay samay hayso ayaga agtooda waxay ka aheed wax mustaxiil ah ka ahd wax zinaysta waxay markaas u haysa jireen adoomanka iyo wa saas waxaasay uhaysa jireen ee naag xura hoo sharaf lahoo marwe ah inay markaas zinaysayso dhaqankooda kamid maahayn maxaa yeele zinadu sideedaba waxay u badan tahay dadka masmaselanba waxawaaye si maaratayaa u waxaysanoo akhasunaaska oon markaasi muruu'ada iyo sharafta waxba aan lahaynoo lafihiisu markaasi ay yihiin lafa oo markaasi fiicnayn ay yihiin dadka sidaas oo maaragtaya ayay u badan tahay zinadu sedaba markau dhaha rasuulka calayisal walaa yaktulna owlaadahunna markau dhahane waxay tiri rabbaynaahum sikaaran wiilashii ayagoo yaryar ayaanu korinay annagu idinkuna waqataltumuuhum kibaaran iyagoo waaweyn ayaa disheen maxaa yeeley wiilkeedaa oo la dhihi jiray xandala ayaa la dilay oo maalintii beder dadkii gaaladii lagu dilow ku jiray markaasaa sayd cumaraa quslaalid nabiguna alayh salat slaam dhooshow ka quslay markaas markii ou dhahay rasuulku walaa ya'tiina bibuhtaanin aysan la imaanaynin nabyane waxay tiri wallaahi ina albuhtana laqabiixun been abuurku waa shay foolxumay tiri markaas wama tamurunaa ilaa birushdi wamakarim akhlaq anagana manafarasy tiri wax rushdi o hanuun oo awaaba iyo dabeecad wanaagsan my wax kalea maamrstirilakin buhaankuwaashay foolxu baycadan marka waamakay eeday jabalka buurta safo agteeda eheday rasuulka alsalatsam haween fara badan ayaa halkaasm gaaray afar boqon iyo qonton haween aar kulligoodna markaasi nabiga calayh salatu salaam ayay rumeeyeen oo dad waxay ahaayeen markaasi ilaahay rasuulkiisa rumeeyey ahaayeen ballankaana <language> saasay u galeen hadda dad ballanka ka baxayna ma aysan ahayn marka allah wuxuu dhahay subxaanah wa tacaala idaa waktigii jaa-aka ay ku yimaadaan almuminaatu haweenka muuminaadka a shardi waxaa inay muminiin ay yihiin yubaayicna ka xaalhiin kuwa kuxaalihiin kuwa kula ballamaaya calaa an lah yushrigna inaysan ugu shariig yeeliyn bilaahi allah shay-an shay aysan ugu shariig yeeliyn oo walaa yasniina aysan zinaysanaynin zinadii markaasi jiri jirtay jaahiliyada iyo hadda zinadu mar walbay jirtay inay ka tegaayaan walaa yaktulna aysan dilaynin owlaadahunna owlaadooda aysan dilaynin sidii jahiliyadii la samay jiro wadulbanaadkii oo kale gabdhaha waa la nolol duugi jiray waa lanolo duugi jiray markaasi ayagoo markaasi noolnool ayaa la duudi jiray iyadoo ceeb iyo fakri laga baqayo jaahiliyada waxaawaaye dadka carabta dhaqankooda waxay aheeday aada o aad ay gabdhaha u necbaayeen marka waxaa yeelaya jahliga iyo markaasi diin la-aanta ayaa yeelayay ee mar hadiin jahli uusan jirin gabdhaha markaasi sida wiilasha loogu farxo in loogu farxo ayaa la doonaya inkastoo nooc markaasi jahligii jaahiliyadii kamid a uu jiro dad badan markaa arrintaas aysan markaas ay gabdhaha u arkaan inay yihiin wax markaasi ay ku duloobayaan marka alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaalaa walaa yaktulna aysan dilaynin owlaadahuna owlaadooda waxaa la sheega markaasi haweenta markii waxa weeye intay uurka leedahay waxay qoda jirtay jaahiliyadii god ayay meel ka qoda jirta alayii markaasaa waxaa weeye godkaas afkiisa ayay ku dhalay godaa loo qodi jiray god dheer ayaa laqodayaa markaasi bal jahiliyada waxa ay markaasi ay qabeen iyo islaamku sida dadka sharafta u yeelay meeshaasay markaasay ku dhalaysaa gabar haday dhasho godkaasa hore loogu sii ridaa markaasa lagu duugayaa wiil markay dhashena markaasi meshii baa lagasoo qaadaya waa arrin aada iyo aada maarate ufoolxumo ah waxna waa iska baxsanayaan oo hadda qaarna waxa weeye markaasi igo un iska ihaanaysan waan soo mari jirnay ayay iska haysanayaan walaa ya'tiina aysan la imaanayn o dhah ilaahay bi buhtanin nabyo oo yaftariinah buhtaankaasoo yaftariinah ay abuuranayaan bayne aidiihina gacmahooda hortooda iyo waarjulihina laguhooda hadda buhtaankan muxuu yahay waxa weeye waa mald welad malquuda ilma markaasi waxa weye malquuda weeye ilma la yska tuuray oo maselan ba waxa weeye zino iyo wax ku dhashaa dhici karta ee markaasi meella isaga tuuray oo naagto dhashay iska tuurtay ayay soo qaada jireenalayii ayagoo ninkooda markaasi u nisbaynaya oo dhahaya adaa dhashay dhahaya maxaa yeele waxaa jiri jirtay carabta jaahiyada naagtu markay ka baqdaalayihi ninku inu faaruo furo inu furo markay ka bado waxa w wa ad markay uuru dhali weyso oy isiraahdo ninka hade waa kufuri rabaa waxay soo qaadanaysaa ilmo meel lagu tuuray markaasay ninka u nisbeynaysaa adaa dhalayay leedahay si waxa weye markaas nikaaxiisa a ugu jirto marka kaas ayaa hada markaasa laga reebayaa e hada tan hadda dambe lagama wado zinada lagama wado maxaaye zinadu nahyigeedu si sariix noogu soo hormaray hadana waxaa yeel sey arintaas ku qaadanayaan waxaa wey dadkaas carabti jaahidiyada dad noloshooda ay ku adag tahay ahaayeen marka nimanku dadku way safar badnaayeen naaguhuna naaga makri badan naaguhu waxaweeye sidoodaba khadeecadooda iyo dhagartooda ayaa badan marka ninkaan markuu safro muddo fara badan ayuu maqnaanayaa waxay markaasi ay samaynaysaa wax uur leha iska dhigdhigaysa inta uu la joogo markaas waxay doonaysaa ninkan safarkiisay ogtahay inuu markaasi sanad u xataa m bilo badan uu maqnaanayo kabacdii markaasi waxaweeye wax uur lahay <muchas> iska dhigaysaa asaga naarti uray kule isleeyahay waxay raadinaysaa canug malquud ah oo meel agu tuuray laqiidkaasay raadaysaa markaasi waxaaweeye canugaasay soo qaadanaysaa umulaan ahay l ilmaan dhalay saasay markaasay ay maqaar saar uga dhigaysaa ayadoo markaasi ka baqaysa ninkaanu yousan ku furin maxaa yeele carabta dhaqankoodaa waxau ahay soo jireenka waxyaabaha la yihaaha furiinka agtooda wax fool xumuu ka ahay naagtuna furiinka aad aada maaratayu dhibtoohasa maaa naagta mar hadii la furo cid kaloo sii guureysaaha aadi aaday u yareeday ama maba jir ji hada asmaantan dambe hada waaba ka suushaba arintaas inkastoo markaas hadaade naagtusaba haday tahay hadee in ilaahay adoomankiisa kamidt in la guursaday iska tahay laakin ayaga waxaweeye arintaas waxay ka qabeen tacaafunay ka qabeen oo maaratayarintaas waa arin ay ka yaaqyaaqsoodaanay heeday ooma jeclayn garoobka guursamahayni gabadhi marka waa wey naagti sidaasay ogtahayo hadii la furo inaysan nin helaynay ogtahay laakin hada sida hadasl hada dadkan kala jirt muslimiintan kale soomalia o kale naagti waawy mar walba waa la taaganaha adhamnk mrtdyatir waa arin aad aa foolxum a wa waa in markaa nikaaxa la adkeya loo baahanyahy oo maalin walba inay meel n kusii haadayso waxay ayaduna taas abuuraysaa in dadki ay dhami waayi oo dhaqan xumada ay iskasii socoto ayy keensoolummarkawaxaa larabaa qofka haeenkaalaqabo inay meesa ay joogtku adksat ymarkaas ku sabartaa lobaaanya lakin haday mar walba ayleedha nima itaagan ay leedahay o ninkii kalabamarna ku anasa midkyguuriswinkabaxdyniyaauatareerkeedaa sn alb ysanuhn yalasike musiib wyodhaanxumo يا إيه مجتمع مركزي فس ايه هذا يوي أي لفت الكاذب مرك الله وهو سبحانه وتعالى ولا يأتين أيس لإيمانين ببهتان النبي أيوه ده إلهي بين أبور أو يفترين أي أبورنا يان يعني بين أيديهن كعم هو ظهر بين أيدينا ورجنا وحالي وحال لغة عبر قعمها هو إيه لغة هوا أنتوا وحوا يمرك إلمها يسوع إلمها سمرك يسوع بحان وحيك عن بين يديها ورجليها وأديل ميكا صوب حانو لغه هذا إيكا صوب حان جمعينا مركا سواء يكحي غانو وهاوي سيكو إديهن وإلما مركا سيو بين أبورهو لغوش بها يكو لا لا يوكا رصاصوي هادا سبحانه وتعالى ولا يعصينا كايسينك وعاء سنين هادا في معروف في في معروف في فعل معروف ملاف قدر شيء معروف فليتنكيس إن وحواناكا هو خيرك الله سماه aysan markaasi kug asinn wiii markaasi waawwaxaa laga wadaa daacada ilaahy laadeec waafaaya mlnb waaw inay ka tagaan nyaad yaaad ayladw markaas hadii balaaya dhacdo ay naaguhu dej yaa weylaa yaa sabur wahoonmda aaaama iska jafi jiren wayaabhas asam dhabanada iska tumi jirnaladsaaaladid hadday arrintaas markaasi ay samaynayaan waa jasl jas jassu shucuur wey tintay iska jafi jireen dharkay iska dilaaci jireen wijigay iska xoqi jireen ayagoo markaasi haddii wax dhacaan hoog iyo balaayada saas u sheegaya fabaayichuna ayuudhla mubaayaco ay la mubaayaco oo la balan wey rasuulka alayh sala salaam arrintaas waa sameeyey ayay yidhaahdeen culammadu weliba qowl ayuu ku sameeyey baycada rasuulka alde baycada ayaa waxaa la yidhaahdaa sida markaasi ay tahay waa in markaasi salinka la isgeliyo oo markaas la ismusaafaxeeyo oo saasay ragga iyo saasay ku aheeday laakiin haweenka markay aheeday rasuulku calayhi salaatu wasalaam baycada waa sameeyey laakiin qowl ou ku sameeyey naagahaasna naa ka mid a rasuulku alaeyhisalat wasalaam sacabkiisa ma uusan gelin ee waxau nabigu alayh salatu salaam uu ku sameeyey qowl ayuu ku same sidaasaana <problemas>, saxiixa weeye sida raajixa oo xadiisu caaisha o saxiixaynka waafaqsan saas weeye waxaa kaloo la <laser> sheegaa nabigu calayhi salatu salaam musaafaxa ayuu ka sameeyey laakiin waxaa ka xigay maraa ka xigtay oo waxaa la weriyay markaasi inau haweenla mubaayacooda rasuulku wabayna <synagogue>, yadayhi <immunités> waeydiihiasobun gacmahooda iyo gacmihiisana mara ay udhexaysa omucadiya hadda xadiisay weyy saa saas ahayo waxay tiri markii nebigu madiine galay haweenkii ansaareed ayuu soo kulmiyey guriyo kusoo kulmiyey markaasuu waxu noosoo diray cumar bin ulkhadaab u noosoo diray oo markaasi waxaweeye albaabka guriga jooga taagan markaasuu waxaweeye na salaamay salaamtii ayaanu ka radinnay markaasu dhahay aniga rasuulka ilaahaya isoo diray waxaana laygu soo dira aayaddaanuu ku akhriyey markaasay nacam ay yidhaahdeen waxay rasuulku lasoo dira waa qaadanay marka haweenkii gacmahooda ayay isagaa gacantiisa soo taagayoo guriga khaarijkiisa kasoo taagay anaguna gacmaha inaan daakhilka kasoo taagnay markaasuu allahuma fashada u dhahay ayadoo markaasi gacmaha markaasi marya noogu xiran yihiin taasna waa jirta hadda xadiis la wariye waa isaguna laakiin hadda waxaa saxiixsan nabiga caleyhi salatu salaam baycada inuusan haweenna uusan musaafaxayn wstair ahunaaaha وسقفير قلنا فيد ويدية ولا إله إلا هو نعياجا الله الله إله سبحانه وتعالى تمداف ويدية ولا إله إن الله الله والإله غفور عليه دافو رحيم عليه نحر يستوي بيعاد ما كسر عصي كل عذاب هذا إله سبحانه وتعالى يا أيها الذين دولك أمنورهم ينو لا تتولوا هك حرير لنا قوما قوم كحرير يا لنا قوم كاسو قال لي والله ألا أعرض عليم كرقوذة ويهود عليهم وحال إسكر هبا يا مركاسي موالاة اليهود وي مركاس أي كفارتك تكالبا يا أيها الذين دولك آمنوه ميانو لا تتولوا أيها الله سبحانه وتعالى هكا حريري يلنو الإله قوما قوم قوم كاسو قد والله الله وعروضي عليهم كرقوضة بركا أساب نزولك أيها سيدة أساها يعني وحال لغوضة كل كفارتو نما لغوضة ilahay ayaa u wada caroodo dhamaantood weyi marka hadda ilaahiy subxanau watacaala suuradda ayuu alla wxuu ku khatimay sida ou ku bilaabo kaleentood maxaa yele suuradda waxaa lagu bilaabay nahyi in layska reebayo muwaalaat lkufaar gaalada xiriirkooda balaaqada markaasi waxaaweye suurada tan ay leedahay ayay kamid tahay wey qooma khadiba llahu alayhi mu ilahi ومركز وها يهودي هذا سب نسولك كأي هذا ايه محايا لو حاج جلالي ايه ضد فقراء المسلمين أي وحي حريري جل يهود دالي ايه وحي سي جرين بالي ايه أخبار ت تا مسلمين تأي ايه جار جرين ايه سوى حوي سمار توضة يا وح هذا أي هايستان أي وحوق قاتا وحصيان أي دنا سودك عليه. رونا قالوا ايه إلى ضد كان مغلوب عليهم قال إلهي وعروذي waa gaalada dhamaanteeda layidhi hadaba wa jiraan dad markaasi waxaa weeye iska dlaciifahoo markaasi gaaladu wax yaray u taagtay ee dhici karto inay sirta muslimiinta ay bixiyaan laa tatawallowha ka wiliyeen haka xiriiriyeenh ilaahay qooman qoom qoon kaasoo qadiballaahu alla uu carooda caliim korkooda qoonkaasoo qad xaqeeqahaya isuu ka quustay min al aakhirati aakhirada ka quustay aakhira inay sabaw helaan maxaa yeele aakhirada winway yaqiinsan yihiin laakiin waxay markaas uga quuseen nabiga calayhi salat salaam ayay cinaadayaano nabiga caleyhi salatslaam a, a kasoo horjeedaan ayagoo ogna in nabigu run sheegaayo marka haday nabiga kasoo horjeedaan nabigy ogyihiinoo kitaabkooda ay ku yaqaaniin inuu run sheegayo waxay ka dhigantahay ayagoo aakhira ka quustay maxaa yeele aakhire waxay ka helayaan ma jirto markaasuu dha ilaahay qad xaqeeqenyo isuu ka quustay mina aahir akhirada ka quustay إلى أن آخر عمل كيد هادان لا سمين وحل غاقوس توي كما يسال كفار يو الإلهي سي هو غوسان سبحانه وتعالى كفار تيو الإلهي من أصحاب القبور قبور أصحاب تي وقوستان أو قالوا هاد يدكو قبر قالوا رجدا بكما كما, كما يسال كفار كفار تو سي هو من أصحاب القبور قبور أصحاب تي وقوستان haddii maselanba waxaa weeya loobandhigo maqaaciddoodii min aljannati low kaanu low aman low kanuu amanuu wey waxaa kaloo lagu fasiraa kamaa yaisa lkufaru kufaartu say u quusato oo min asxaabi lqubuuri qubuuraha asxaabteeda kamid a oy uga quustaan markaasi jannada uga quustaan haddii maxaa yeele maqcadkoodii oo naarta aha loo bandhigo kii jannada ahay low ay rumaynaha in loo bandhigo waxay ka quusanayaan inay jannada galaan oo labo tafsiire kama ay sal kufaru kufaartu say uga quustaanna waa la dhigi karaa min asxaabilqubuuri qubuuraha asaabtooda hadda gaaladu haddii waxaawey dadkaanu qubuura galaan oy dhintaan rejo damba kama qabaan oo qofkia soo noolaaha waxtaraaya iyo midna kuma jirto ama kama ay sal kufaru kufaarta laftirkeeda say u quustaan oo min asxaablqubuuri qubuuraha asxaabteeda ah ووحا وي مركز جانا إنا يقلع وقوستان ومركز ساسو كالان تود أيين من كانوا يي آخر هذا وقوستان بسم الله الرحمن الرحيم سورة الصف صفك سورة دلغم غعابي مكية المكي كسود دكتاي وآيات وآيات هادونا أربع عشر آية أفر إيه طبان آية دود وي سورة هذا ميشان إنه كجيري نوحل إلى سورة الصف أيال لها لا بقول إيه, إيه الله باتن إيه كو كلمة واي سقال بقول وحرفي نقول إيسا إله كو علم له مركا سورة دانو حوي وحانو كبحني سورة دي لحدنات أيانو كبحني وقران كميدة أدا وحينو قلينا سورة دي لحدن إيه كوبات أو قران كميدة وحان سورة دانو سورة صفة يا ليلة لي. تسمية ذات نوح بضانو سومر نيو وهي كميدة قاعدة من باب تسمية الكل بإسم بعده على عادة الله تعالى في كتابه shay kulliya oo bacli kamid a lagu magacaabay caadada ilahay kitaabkiisa sida ku dureysatay suuraddan waa makiyaa lay cikrama iyo qataada saasay qabaan iyo xasanulbisri weye madanina waxaa qaba jamhuurta hadda suuraddan sida jamhuurta mufasiriinta oo saxaabada iyo qabaan waa madaniyaa layidhi marka suuradda tan waxa weye ee ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu u naadin doonaa dadka muuminiintaa wuxuuna ilaahay ka reebi doonaa in waxa weeye qowlkooda iyo ficilkooda u iskhilaafo ama wixii ay sheegeen ay markaasi ku been sheegaan oo waxa ay qowlka ka sheegeen inay ku camal fali waayaan waxay kamid tahay markaasi suuradihii oo tasbiixda maaliga laga cabirayay ayay markaasay kamid tahay welibana ugu dambaysaa ilaahi wuxuu iri subxaana wa tacaala bismi llaahi raxmaan raxiim sabaxa waxaa nasahay lilaahi alle ma makluuq fi samawati samaawaatka ku sugan iyo ma makluuq fi ard arlada ku sugan ada waxa weye markaasi maada waxa looga cabiray waa takliiba liar hora au soo marnay wahuwa all alcasiisu alhi qaaliba weeye mulkigiisa alxakiimu ai falsum wey shay walba markaas mawdiciisa dejinaya ilaahay markuu tasbiixdaas ka waramay alla wxuu dhaha ya ayuha adina duulka amu rumeeyano لما محيبا تقولون أدو قول إيسان أو هذا إيسان ما شيء لا تفعلون إذا فلينا لما محيبا يا أيها الذين أدلك آمنورهم أينو لما محيبا استفام الإنكار والتوبيخ وي. وعلى التوبيخنا يا ضدك الشيقنا يا وحو سنسمينين مركا الله وحودة سبحانه وتعالى لما محيبا تقولون أدو قول إيسان maa shay laa tafcaluuna aydaan falayna oo waxaa weeye markaasi dalab jihaad inaada dalabtaan ah sabab nasuulka aayaddaanaa waxu yahay asxaabta nabiga calayhi salat salaam ayaa markay maqleen ammaanta jihaadka uu iska leeyahay iyo dadkii markaasi dagaalkii beder galayoo mujaahidiinta ahay ammaantay iska lahaayeen dadkii aan iyagu dagaal kaas teginaa waxay yihaahdeen haddii aanu la kulanno dagaal aan la kulano aada yo aad ayaan markaasa xooga usaarana oo ua firaaa yeelananaa waxa wey markaasi aada yo aada ayaana markaasaana juhdi uga bixi doonaa markii dagaalkii bed lagasoo gudbay maalin dagaalk uudaa dhacay dagaalk uda aaren ayadn marka soo dy o marka ayadan waa wey waay ku socotaa mraj tawif wey wajri way waa lacabsi gelina waana lacananaya culimmada qaarkeed waxay yaihahdee xtugta munaafiqiinta oo waxay nabiga kudhihi jireen alay slam iyo asxaabtiisa in kharajtum waqaataltum kharajnaa macakum waqaatalnaa haddaad baxdiin oo dagaalantiin annaguna waa idin baxayna waa idin raacaynaa micigiinaan dagaalamaynaa nabiga alay slm y asxaabtiisa markay baxeenne ciribtooday ku soo laabteen markaasay takhallufeen marka laakiin muuminiin baa la sheegee muuminiin maxaa loogu magacaabay markii la yihaahdo xagga daahirka weeye dhaahirka ayay markaasay iimaan sheeganayaan damkana markaasi la haydaarteynaayo xaqiiqadiisa u noqonayaa markaasi hase yeeshee waxa weeye inshaa allahu tacaalaa casharkeenna dambo ayaanu maaragtay suuraddan halkan ka bilaabi doonaa hadda casharkeenna intaasu noogu egyahay wallaahu subxanah wa taalaa aclam wasalaamu calaikum waraxmat ullahi barakat